waxa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya sicir bararka iyo hoos u dhaca qiimaha shilinka Soomaaliland ayay muddooyinka u dambeeyay Soomaaliland ka jireen arrimo badan oo isbarkaday sida sicir bararka abaaraha iyo xanuuno badan oo ku soo biiray dalka Soomaaliland ayaa sicir bararku wuxuu ahaa maalmihii u dambeeyay ama bilihii u dambeeyayba mid soo siyaadaya laba bilood ayaa laga joogaa markii ay dawladda Soomaaliland soo faragelisay suuqa iyo سحر بركة كتيرة بان كتيرة مجال هذا هرجيسة يقيبها كلا دوان يا سومنا هصي يا شايف رجلين تها دول دوكو سماي ساي وحبا كمي بدلين ما انت مرساب تي في وبوغضي قار كمي ده صرف لياش سيدة قدومية هاي يا قدومية كوحيجين كايا وحا اي شاقين ان سحر بركة كتيرة مالين بمالين تخدم يسا سي سي هذا يا اي بلشدو كمسؤول تهاي قدوميها صرف لياشا يوكو حيجين ندي إسايا قار كميدا صرف لياشا بوحا أي حسين إن دمان وحي أقابيا دي يا أديجي سومالي لان لغا استعمالي شراي أوردن لو بدلي دولار إسلامار كان أي قيمة دعدي قيمي هي شيلنكا سومالي لان قدوميها يوكو حيجينكو أو كهالي يانا أرين كان واحد أهدين قدومي أنت قدومي هاي يا أنت سومالي لان شرتبه أحلى هذا سحر برك هل كي يوكو سريسو قاري أديقو قدومي أصرف لياشا sababay ma sababayn kartaa waxyaabaha sababay inuu shilinku halkan gaaro ma abaaraha ma lacag yaraan jirta ma dawladda mas'uuliyadeeda dayacday ma bangiga dhaxa maxaad ku sameeynaas wallahi arintani waa arin la yaab nagu noqotay maskaxdeena ka weynaatay bahalkani marka xoolaha la joojo kale wax yar buu kici jiray haddana uu iska jabi jiray maanta wax la waxaan ku macnayna shilkii Soomaalina ba gebigiisa waxba laguma kala iibsanayaba meel kastoo tagta haddaad suun yar iibsanaysa wax lagu daa hal dollar iyo bix taasad caana hadda dib sanad 17 dollar bixi marka waxaan moodaaba in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo banki iyo dhammaan xukuumadda maanta waan eedeynaya waayo awaamirti ahayd in shilinka Soomaali wax lagu kala iibsadaba cidana ina soo ka shaqeynaysa dadkii ku toojir gareen sabab ma jirtaba idinka sarif leeyahay ahaan waa la eedeynaya wax la idinka eedeynaya ayaga laftoodu qayb ka yihiin sidoo kale wax la sheegaya lacag cusub oo foojiriyeen suuqa soo gashay arrimaha maxaa ka hor isaga horta dadku intii hore waxay qabeen inaanu anagu kicino doolarka shilinka Soomaaliland ama doolarka laakiin intii dambe ee aanu macaamilada miidiyaha iyo la yeelanay warbaahinta caalamka tusaale ahaan marka aan ku qaato maalintii hore 8,000 oo shilin ama 8 milyan kunka doolar ee uu maanta igu maraya 9 milyan miyaan faa'iiday oo anaa dan iigu jirtaa mise waan ku khasaaro waxya la iga soo gaadhay dhaqaalehen waa dekadaa yar iyo cashuurta yar jaadka intiina waxa ku kacay duufaan abaareed ba ku kacay marka biyadhaan dawladda dhaqaalihii ay ku kabi jirtay doolarka iyo sixirbarka ku ilaalin jirtay waxay ku kabtay abaaraha waxaanu wuxuu sharifi jirnay inuu kaashka ka soo qaadi jirnay meheradaha bakhaaradu kowkayi hoteelladu ku jiraan bacadluhu ka mid yahay ayaanu kaashkani naga soo geli jiray oonu ka qaadi jiray oonu ka soo sarifan jirnay galabtii baanu kici jirnay suuqaanu geli jirnay fadhigaa kama kacnay maka uma sarifno wax meherad la yiraah haba yaraatay gebigay ku soo dhashaan horta dhibku meel walba u taabtay abaaraha waddanka ka dhacay iyo isbeddel fara badan oo dhacay baa jiray moogtay oo yacni ma garanaysaa dadkiiyo dadkiiba saameeyey haddaan usoo noqontan sarifka sarifka maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inay waxuun kusii kordhayaan oo inu waxba ka dhacaynba run ahaanti weligiin halkan muu gaadhin oo markii ugu horreysay run ahaanti dowladdii riyaaleed 700 buu gaadhay weli halkan laakiinse muu gaadhin dad dan yaraa jira dad waxa jira wax iibsan karaan marka waxaan u baahanahay in sarifka laga jibiyo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad Sab TV Hargeysa.